ugu horeyn waxaan salaan diiran ku salaamayaa madaxda halkan igu soo dhaweysay uu ka mid yahay maayarka magaalada Caarigaabo, madaxda xisbiga xildhibaano, waxgarad, cuqaal, haween, dadweyne, sida diirani soo dhaweeyay aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Way isku lahayn marar badan oo horena sidan oo kale ayaa laygu soo dhaweeyey. Marka waxaan doonayaa munaasibaddan inaan dhowr kelmadood uga faa'iidaysto oo aan message-kan gobolka u siday halkan ka idhaahdo anoon la kala faqfaqi doonin, haddaan la kala faqana kan uu sheegi doona. Gobolka Sanaag iyo Sool dee waxaa wada dega dad isku dhaleeya, isku degaana, abka ab wada deganaan jiray. Waa dad aan kala maarmin, waa dad isu baahan. Dhibaatada taalla had iyo goor waxa weeye dib u dhac weyn baa gobolkeenna iyo labadaa gobol ku dhacay Soomaaliland aada uga dambeeyaan. Sabab badan bay leedahay, wayna ka fog tahay dhulkii wax laga maamulayay. Ta kalena waxa weeye siyaasadda lagula shaqaystay, waad ogtihiin oo gobolkan amnigiisu ma fiicna, dad baa lagu laayaa, waxba lagama qabto, boliis hagaagsan lama keeno, dowladdu wax kama qabato dhibaatooyinka amniga. Haddii aan amni jirinna dib u dhac weyn baa gobolka ku dhacaya. Waxaa kaloo ay ku shaqeeyaan siyaasadda kulmi waxay ku shaqeysaa qaybi oo xukun, taasna waa tii mustacmalada. Waxaanu anagu ballan qaadaynaa anoo ka wakiila musharaxa madaxweynaha hoggaanka sarena ka mid ah inaanu ku shaqayn doono siyaasad la yidhaahdo midee oo xukun. Xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmi anigu waan ka tirsanaan jiray muddo badan, baan aad u fiiriyey, waan eegay, si cayaar cayaara ugama tegin. Si go'aankan qaatayna Wadani ku biirana mu ahayn mid aan si dhib yar ku gaaray. Anoo guurguurka badan aan jeclayn, waxaan u arkay xisbiga Wadani inuu yahay ama madaxdiisu xisbiga wada tashiga, nin quura ama laba nin tuurta ku sidan ee dadku ka wada tashanayo. Waa xisbi dareensan dhibaatooyinka sanaa ka jira ee qabyada ah, hadday tahay dad islaahi, hadday tahay dhibaatooyin jira, hadday tahay wax la kala tirsanayo, oo ay u sabab tahay ama u abuuray Kulmiye ama uu uguba yimi oo xalili kari waayey. Waxa alla wixii khilaaf jira Sanaag ama Caarigaabo, xisbiga Wadani wuxuu siinayaa priority, taasna waa ballan aan hoggaanka sare iyo musharaxa madaxweynaha ka hayo. Haddii aad kala qaybsan tihiin, isku mid baa tihiin, isku isir baa tihiin, islaleeyaa tihiin, haddii jiliba meel loogu sheekeeyo leya afar beelood ama shan beelood, horumarkiina unbaa dib u dhacaya. Maan arag intii Kulmiye jiray ama intii anigu meeshaa joogay dad reer Sanaaga oo wada socda oo dowladda ama wax u sheeganaya, marba jili baa la qaabili jiray. Taasuna waa siyaasad khaldan oo dadkana kala shakisiisa, waxana aanay u tarayn. Waxaan leenahay reer Sanaagow, haddii aad xisbiga Wadani maanta doorataan, fartiinay ku jirtaa 10 cashaa ka helay, wuxuu ballan qaadayaa inuu idin mideeyo. Haddaad midoonana, horumarkiina ayaa hore u kacaya. Waxaad matalan iga ah matal xisbiga Kulmiye ayaami ugu dambeysay aan ka quustay, wuxuu ku guul daraystay inuu gobolka Sool guddi kambeyn oo midaysan u magacaabo. Wuu magacaabi kari waay, markii dambe cayna buu gaar ugu magacaabay, markii dambe laascaanood iyo xudun iyo taleex wuu magacaabi kari waay guddi midaysan. Wuxuu kala dirdiray jilibo. Marka xisbiga guddi midaysan u diri kari waaye gobol, barinta markuu soo baxo dee wax ka weyn uun baa laga fili karaa. Marka anigu waxaan leeyahay ma doonayo inaan ku tiigaalo, laakiin waxa weeye maanta haddaad Wadani doorataan, Sanaag way midoobaysaa, Sanaag way iskaashanaysaa, Sanaag qoqobkay ka baxaysaa. Waxaan la leeyahay ood dheere kuma dhaxan jirto, way isu baahan tihiin. Maanta doorta fartiinay ku xulan tahay xisbiga wada tashiga. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, Hargeysa in
daamihii laga qaaday oo dadkii isu gudbay ragga maantila weyta ka hadlayay oo arkiseen daamo ma kala ahayn. Hargeysa daamihii waa laga qaaday iyo qoqobkii, Burco waa laga qaaday, Ceyrigaabana waa laga qaadaya qoqobkii reeraha. Marka waxaan leenahay idinkoo midaysan xisbiga wadani maanta codka siiya, sababtu waxa weeye xisbigan 7 sano jiray, hadduu mashaakilkiina wax ka tarayo dee hor uga tali lahaa. Haddaad sii doorataanna idinka uunbaa isku eriyey ragaadka. Waxaan idin leenahay wadani ha noolaado, Soomaaliland ha noolaato. Fariinteeda u dambeysaana waxa weeye si nabadgelya ama taageerayaasha wadani waxaan u sheegaynaa in si nabadgelya ah ay codkooda ku bixiyaan. Wixii qalaan qalana ciddii samaysan la arko, laakiin aan qalaan qalo dhinaciina aanu marna ka imanin. Wasalaamu calaykum.